بسم الله الحمد لله رب العالمين اصحاب سو دواده وولاش حمدي سو دواده اصحابته كاميرا هرتم اي توسنته وانا اسكو بيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابته ولاله شرفت له ولاله قالي قاس سو دواده وولاش حمدي ورجو وناك شنال وما انت اذن هيسه مع معان وجمعت معاهن وحلو باهي ان مع معاه لعنه او لما معاه سده او قرقي حافظ الله يسكوكو اماده مركة اصحابي حد كورو انا مع معاه كان اكسكت اللي كان سمينا يا يدين سو قليي او وحان كان سمينا يا يي وحان كان سمينا يا موسكا عقاركا ما انت نحن كان سمينا يا برد ادان اه هاي سنو باقول غان كوچرته اي هو بنا سفا عنو اركتين برد ادان اه كان سمينا يا ما انت وبرد ادان عادي سويت بطاطس اما برده معان برده عادي قاوة نكسر يعني يا مانتا بيا وحاوسو الحذاء دو مركان في قاية سيسا ايقا هلابين انت انا باقول كلو بيا با ايا له مركا صحابي دير كان كاقاضا يا ايضا بيا دا كود احجرتا ان دير كاسو قاضا يا ساسا ان دير كو اقاسو قاضا يا وحاسو المدوغ يو ميلا ميلا نبر نبرا ايقا ليضا هنا واكا بحنا يا وعم معان hadda ka hor aan kariyay haddii hore oo daada hore u arag anoo mooska karinaya youtube ka dib ugu noqo raadi anoo mooska karinaya arkaysaa marka asxaabi saasan usoo fiiqaya saasan dirka uga soo qaadaya xabadan fiiqa xaggan ku ridaya biyaha iskala ku sii dhexridaa saysa iga halaabin way adag tahay baashan aada u adag tahay abadan bas aan la wadaagaya haddaan dhaw kulli baa idin la wadaagaa waqti badan fiidiyowga hal saac buu noqonayaa marka waxyaalahaas oo madmadowgaas dhan waa iska reebaysaa mar horaa la soo gaday ayaan bay taallay marka waxaan is iri maanta waaba jimce ma macmacaanyar ka samaysid oo lagu casariyeeyo xaggan ku sii ridaya asxaabay saasaan usoo fiiqaya waan soo dhammaynaya markaasaa isku soo noqonaynaa asxaabay waa soo jarjaray waa u jeediin waa kaasaa sayskaasaan kasoo dhigay sababtan biyaha u dhex ridayna waa taas inuusan iga kalarkiisa iska bedelin oo sida saas ahaado sugan kusoo dhaweeye waa kaasa saas inuu ahaado si isbedelin marka inta waxaan ku haystaa digsigaas digsiga inta ku haystaa digsiga waxaan kusoo shubaa xoogaa batara batar caadiya kasta waa soo dhalaaliya dabkan saaray uu dhalaalsan yahay marka inta waxaan u imaaday inaan wax dhan hal mar ku daro oon idin tuso sokorta waa saddex qaadacan adi laba qaadado qaadado cuntada lagu cuno way ka badan tahay wax yaray ka roontahay saddex qaadana ma dhamma waxaan ku shubayaa hal galaas oo caanaha caanaha bacda waaye bacaha ku jira dad caanaha koombooyinka haysta waa ku darsan kartaa waxaan kaloo ku darayaa baradhadii macaaneed ciyaara banaan ka qaylinaya ka raali noqda asxaabee bataatigii aan ku guray waa kaasa saasuu dabka ku aada dabka markaan aadno soo baxa marka ii raaca dhankaasiyo dabka qaylada ka raali noqda aada u qaylina ciyaalka banaanka maanta maa ku dhacay meeshaan isaga ciyaaraan waa ku daaray kuukarka yarka taqaaneen waaye daboolkiisaan usoo raadinaya saas dabka ku saarmaya asxaabe saas kusoo karkaraya markuu soo bislaado oo dabka laga soo dejiyo ama aan ka dejinayo yacan qaabka uga dejinaya hadda intasa caanaha marka kusoo dhamaatay lama jajabinayo waxba laguma samaynayo markuu soo bislaada noo ballan asxaabey kan raalnoqda qaylada ciyaalka gurigu wuxuu ku yaalaa dariishada jikada
هي الطريق عيالك عيارانا بس سارن بقى برضه سمعت العيال كلهم فدينا يعني عيال دادون حمل إيه كرتت مرك أصحابي كره نقض الحلوة الموح هم قرنا يعني قيل الله إسقى الطرقات أصحاب حن كلا إذن كي إلا وي ما كان سكر كران كل هذا عن كستوية دول كأن يجوا لك لك حينا يا عيال يدول اسمار كيان بقص عن ووي كران ويدادنا يا مرك دول كأن ولا قد عفايا أنت كسوق عند عيان بس دول كسرنا يا marka soo bislaato saa u soo bislaato wax dambe aan ku daray ma cusbo yar oo test iyo bisan rabaa inaan ku daro wali kuma darin laakiin cusbo yar oo test iyo bisan ku darayaa oo wax yar meel dheer si testiga macaan ay u siiso bis marka inta isku sameeyo asxaab wax dambe kuma darayo ila socda halkaas kala socda sheekada markay soo bislaataan noo ballana intaas kaamirad on ma ka ahaan karto mid kale ciyaalka qeydada mid loo qaadan kartiin saas waa marka asxaabey asxaabey إذا سفع وجه الدين بقوم علينا يا هذا سفع عن وجه الدين سوق صباحي أنا ويدا ما لين هسه قيان قيان كاس أكو هار قيان قيان كاس نوارن غبا بحشنا إلا مركب مو ولكن هذا وكاسا واسيدي waan ku leeyahay ilmaha siin kartaa adiga cunikaad asxaabta cayilka u baahan heer cayil u baahnaada cuna waxaan ku leeyahay dood geedkaada intigeysaa waa piyaas macaanta ama bataatiga bataatiga mxuunka aad ku cayiliyaa weliba siiba qaarka dambe ku aad u cayiliyaa marka asxaabta qaarka dambe aad u raadinaysa waa cunika tiin waa kaasaa hadda waa ka daminayaa kuwa bislaaday gacaan ka yarkaana waa la rabaa wax jajabayna malaha waa sidiisa waa u jeediin saxanka kusoo diyaarinaya qaadadaydii waxaan soo qaadanayaa kobkayga shaaha qaxwaha ah shaaha ama qaxwa xaarta shaaha sokor ku yataana qaxwada kaasaa soo qaadanay korkan sokor leeyahay waa macmacaan isagaaba axwa marka markaan saas soo sameeyo aan noo ballaan dabkina waa ka dhaliyay shaahina waa ii soo karay waa kaas asxaabey miska la imaaday shaaha waxba kuma darin sonkor dhan laguma taabanin waa caleen iyo caanihii caaniga caleen bas caanaha bulqbulqo bacaha iyo caleen bas waaye aan isku soo kariyey alaabtiina waa tanaa qaadadaadaad qaadanaysaa tartiibtaadaad cunaysaa waa kuleyl hadda saaid looma cuni karo tartiibtaada cunaysaa macaantana kugu filan kan macaan uma baahnid sokorta badan nooma fiicna waa ogtihiin marka asxaab waa kaasa macaankana anaa idinka huba caadi maahana idin leeya maasha allah walaalahayga sharafta leh oo qiimihii qadarinta mudanow soo dhawaada anaa idin dhindhimiye anaana idinka huba waana ku cajinaysaan asxaab cayil raadinaysaan waa ogahay oo gruubka youtubekaga ku xiran way jirtaa asxaab badan oo cayil raadinaysa youtubekaga ku xiran asxaabta cayilka raadinaysa bahashaan iskugu roonaada noocyo badana loo kariyaa nooca rabtiin u karsada idinka nooca rabtiina u karsan kartiin saana u karsan kartiin caada u karsan kartiin cuntada ku karsan kartiin si alla sidaa rabtiina u karsan kartiin marka asxaabay si alla sidaa rabtiina u karsan kartiin soo dhawaada walaalahayga qaaliga aad aan idin jeclahay qalbiga iyo laabta iga taalliin asxaabay haddaa hore noola joogteen oo asxaabtayda hore ka mid ahaydeen sii sheer gareeya suulkana kor u taaga oo leegta igu dadaala haddaa xata cusub tahay oo aada fiidiyoga marka kugu horeysa aad tahay subscribe iyo saar batanka yar ee guduudan dhab ku sii batanka yar ee guduudan dhag markaas gambeelka kuusoo bixi doona dhagsii asxaabey saasaa isku ognahay naftaa loo raaxeeyo wixii naftaada anfacayaan asxaabtaada iyo walaalahaaga la sheergare iyo waxaad u jeceshay waxaad u daneynaysid an alaabtan waa daneynaye ayadoo una mooska kariyan waa soo geliyey marka asxaabey saasaa isku ognahay shaahan waa idin dhadhamin anaa idinka huba inama caadi maahan caleenta iyo caanaha marka la isku karsado
علابتنا معانا الوعنا مثل أصحاب ساسا سكوقنا هاي مع السلامة ولا شينا هاي يسو الدعية حورا ويرا عاجس باجرة دعاء يقصو كالمية ساسا سكوقنا هاي مع السلامة.